يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ولا ليال إلهي با مهدسن مدنو ونكسن متيستي إن لقوم هذه الرالي قشو. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله له ما في السماوات وما في والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى بان كمانان كن أوشير أمهد علينيا الله إنا أبورتي إنا خلقي آذنا نقيا لي oo dunyo naga duway oo daayeer iyo doofaar iyo dameer iyo dunyo dhan naga duway oo bini aadan inaga yeelay oo caqli iyo maxay ahayde maskax iyo qalbi iyo xawaas inoo yeelay islaamna noogu daray oo muslimiin naga yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaan kun oo jeer baan ku mahadcelinayaa intaa kadib وجعلان لها إلهي إن قماتي أغمهد عليو وما صدن دقيقي محايا هيدا كبا ذنبا محايا يلي ومو تيستي وحاد عذي مالين مال مها كمي ذا نم صحابة كمي ذا هاين ويمي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وكويري نبي الله هداد أغان لهايد أما أد مغلي لهايد ودلسعون لهايد حاليتو sidaan rabbigay u amaanay cajab baad arki lahayd wax weyn baan qabtay oo rabbigay baan aad u amaanay nabi maxamed sallallahu alayhi wa alihi wasallam wuxuu ugu jawaabay kalimad kooban oo macna badan huwan oo runtii aniga gaar ahaan qalbigayga ka hari weyday oo markaan goob imaadaba ama aan meel kalmad ka jeedinayo waqtiga badana waxaa iga qaata ilaahay mahadi wuxuu nebigu ku jawaabay salawaatullaahi wasalaamu calayhi miyaadan garanaynin ama calimta miyaadan garanaynin saxaabiyow rabbigaa in la ammaano siduu u jecel yahay ama calimta anna rabbaka yuxibbu lmaxaamida marka waa wax weyn oo aad iyo aad u weyno waxaad arkaysaa ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa qur'aanka wuxuu ku furfurtay mahad uu isku mahadinaya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaa maa shan suuradood oo qur'aanka ka mid a ayuu ilaahay ku furfuranaya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin shan suuradood iyo ka badanna alle wuxuu kusoo gebagabaynayaa suuradaha alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin soo sardinteedu waqti bay iga qaadanaysaa aayadaha kala barka uu qur'aanka dhex dhigayna tiro ma laha sunnadii suubanihiina udgoonihii nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam hadyigiisuna waxay ku tusaysaa sida ilaahay uu ugu mahad celin jiray in ay maxay ku astaysan tahay ilaahay baa jecel intaasi inta haddaan uga gudbo walaalayaal magacaygu waa cabdirasaaq cabdillaahi aadan cabdirasaaq jiir baan ku magac dheer ahay generaalnimada ay culimmadu sheegeenna waa midaan isaga booteeyo ma aha askarina ma ahayn laakiin xoogaa baan jabhadeeyeyo ciidan badanna waan isku dubaritay markaa halkaasaan wax yar maxay ahaydayay bidhaansaday laakiin meeshan markaan hargeysa kasoo degayay wixii xiniye iyo darajo aan lahaa halkaasaa layga soo reebay oo dee mujaahid muusa jooga soo ma garanaysid oo dee waatay soomaali u tiri qoori xero kuma wada heshiiso marka waxaan sitay meelahaasaan kaga soo tegay
sidar aan akhyaartii culimadii ugu horeysay oo ay maxay ahayd ay kalimadoodu ku astaysnayd shukriinta iyo mahadnaqa ayuun baan aniguna dabagalaya waxaan ku shukriinaya culimada culimadan ku hormaraya maxay yeelay ilaahi baa hormariyay maxay yeelay ayada quraanka oo ka hadlaysa al umara culimada islaamku waxay yiraahdaan يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم أولي الأمر وحيث وقليان والعلماء والأمراء ولما وحي كلمة هردق عن العلماء سيذا درادت انطلاقا من هذه الآية ومن هذا المعنى أيها وحن كهر مريا إن العلماء كوة دبدا إنو قيمي إيا كوة قذها إنو مرتقاضي بان كلمات شكري أقد بنايا إذن إن شاء الله تبارك وتعالى دعاء أن أدبرك وذي آمين بحيثان إن شاء الله علماء ودائيه أمدهوي علماء وهجانك أمد علماء وهرسيتك ددك علماء وددك إلهي ددك كدورتي إنما يخشى الله من عباده العلماء هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون علماء وقلدي نبي يصوبنيه يؤدقونيه محمد نبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه وضح شيء وهي العلماء ورثة الأنبياء علماء قدها شيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون يا شيخ حسن عبد السلام يا شيخ محمد عمر درير يا شيخ يحيى ألمس يا شيخ حسن علي ورسمي يا شيخ محيا هيدا يا علماء أردن وين مرتقادين أنا أقول بالكهر بان هل كان شوقي وأن ديار قرينتا يا محيا هيدا أبابلك يا أقاسي كمؤتمر كان أنا أمي رقاسي شيخ مصطفى بها وقهر رأيي أرورتي صلاة صباح مركو سوتو كذو ayuu noo imanayay hoteelka ambassador baanu deganeyn habeenkii cisha markaanu tukanay oo waliba marka kadib aanu sii shirro ayuu naga tagayay waxaanu ogahay sheekh mustafa allah xifdiye een howlahan oo kale horey in uusan xil isaga saarin oo u hormarin oo uusan durbaan u tumin oo uusan maxay ahayd albaabada u garaacin intan ogahay oo aan han ku helay sheekh mustafa albaab dowladeed tagaya tan ugu horeysay sheekh mustafa haaj ismaaciil allah barakeeyo wuxuu inoo raacay xafiiskii wasiirka waa inaga fadhiya sheekh khaliil waana soo guda geli doona marka wuxuu sheekh mustafa inoo qabtay ilaaha ka abaalmariyo annaga iyo idinkaba waxa uu inoo qabtay ilaahay baa og soo ma garanaysaan waa qodobka qodob waa qodobkaayo waa culimada maxay ahayd ee gudaha culimada dibadda inooga timi waxaan filayaa shanta qaaradood ee adduunka ayay inooga kala yimaadeen oo qaar Ameerika iyo Kanada inooga yimaadeen oo sheekh Saciid Raage iyo sheekh Maxamuud Dulyadeen midna Ameerika ka yimi oo haddaba nala jooga midna berrito inoo imanayaa waa Saciid Raago Kanada ka soo socda Yurub waxay inooga yimi Sheikh Saciid Doktor Sheikh Saciid Farax iyo Doktor Cali Maxamed Saleh midna Norway buu ka yimi midna wuxuu inooga yimi Ingiriiska iyo maxay ahayd ee Britain annagu anoo gudi maxay ahayd ee hoggaaminayna waxaanu ka nimi Nairobi iyo Kenya inankiisa waa xilliga ku hadlayay gruubkiisa qolana waxay ka timi Aasiya iyo carabaha oo uu hogaamiye u ahaa dee sheekheena qaariga ah oo uu qaarigu dhalay Alqaari ibnu Alqaari sheekh Cabdirashiid sheekh Cali Suufi iyo sheekh Nuur Kabiir iyo sheekh Jamaal iyo wiilku dhalay sheekh maxay ahaydayay Allahul Musta'aan شيخ عبد الرشيد شيخ علي صوفي إبراهيم
een rally hayga noqdaan waxaan hilmaamay reer la saano intan tirinaya ragii gudaha ya waxaan nin ugu liitaa la yiree ninka bakooradiisa ka taga nin waxa ugu liitaa sheekh abdunaasir sheekh abdunaasir haaji ahmed oo halka fadhiya iyo sheekh maxamuud xali kana waxay nooga yimaadeen laascaanaya xaggaa nooga yimaadeen raalliga noqda sidoo wadaadkii yaraa iga horeeyay uu cudur daartay anagu afrikaani baad nahayo waa gabi dhacaynaayo wax badan waa inaga hoos baxayaan laakiin waxaanu ku fiicannahay xoogaa waa degannahay oo soomaaliya dadkeeda xoogaa xayraanka ku badan inaguma badna culimmada guud ahaan bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinayaa waxaan kaloo ku shukrinayaa umarada oo qaybtii labaada aiicu llaha wa aiicu rasuula wa uli lmri minkum xukuumadda somalilan dowladda somalilan dowladda barakaysan waa ku shukrinayaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala oo uu madaxweyne u yahay ugu horeyn mujaahid muusa allaha barakeeyo tamaam waxaan si gaar ah maxay ahaydayay oo aanan kala har lahayn hortiina oga mahadcelinayaa wasiirka sheekh khaliil cabdillaahi axmed oo dee waa sheekha yagii waana wasiirka yagii waana wadaadka yagii goob kasto oo loogu yeerana waan ku arkay cashadii dhaweedoonu nimi xafladii qur-aanka lagu khatimayay dariiqaanoo taagan oo albaabka laga gelayo hoolka ayuu gaariga la yimi halkaasuu istaajiyey markuu soo degay baan idhi markii lai sheegay waa wasiirkii waxaan ku yidhi jaalle wasiir ma lagu salaami karaa ayritu naxay buu yidhi oo maxaa la ii salaami waayey aniguna waxaan isla aadee wasiiradu dhaqamo gaaray leeyihiin oo kuwa yagii baan halkaa garanayay waxay ku sigan yihiin in loo soo gurgurto laakiin wasiir cimaamad halkaa isaga saaran tahay oo ayar iska lafyoonaya oo nin walba gacanta gelinaya jaalle wasiir shakara allahu lak allah ku barakeeyo sidoo kale brotokoolka haddaanu khaladno dee la socda annagu idinma naqaan sidaad maxay ahayd xasaasiyaddu u taagan tahay lama socodno waxaan ku xijinayaa maayarka dhallinyarada ee hargeysa oo sida loo doortay nin la mida aana loo dooran oo dee odaygii wacnaana uu dhalay cabdilkariim axmed mooge maayar soo dhowow waana kugu shukrinaynaa inaad nagu marti qaado magaaladaadii dadkaagii dowladaadii maxay ahayd waxa darajo lahaydna aad nagu soo dhaweysay sidoo kale dee ninkii ragga ahaay oo mujaahidka aanan ka dhicin cabdirasaaq khaliif axmed guddoomiyaha baarlamaanka waa ku nuuxnuuxsan lahaayo waan ku nuuxnuuxsan lahaayo dee xisaab kalaa soo baxaysa halkaasaan uga gudbayaa odayaasha dhaqanka odayaasha dhaqanku waa salaaman yihiin waddankan waxa uu ku dhisan yahay amnigiisa iyo istiqraarkiisa iyo dowladnimadiisuba dee waa odayaashaa weeye waa salaadiinta waa maxay ahayde boqorada waa isimada waa maxay ahayde cuqaasha ilaahay ha barakeeyo ma kala qaadayo waxaanse si gaara u magacaabayaa garaad kulmiye wiilwaal oo jigjiga inooga yimi oo yidhi waa inaan golaha maxay ahaydaye qumaati u weynaynaa yaanan hilmaamin ganacsatada somalilan guud ahaan waana sharfeen oo bishii hore intaan joogay waxay maxay ahaydayay naga dharjiyeen cunto iyo cabitaan iyo salaan wanaagsan iyo maxay ahayday sharaf iyo maamuusba waxaan si gaara u magacaabayaa walaalkay cabdikariin maxamed ciid oo shirkadda maxay ahay telesom oday uu hogaamiye ah waxa uu ina siiyey malaha tobaneeyo lankruser oo aan maanta dunida maxay ahay hargeysa isku barannay hargeysa ismaanan baran lahayn waddooyinkeeda iyo xaafadaheeda iyo maxay ahaydayay
wadooyinkeedaba hadaanan Land Cruiserada de yaab kale oo wada brooga ah oo maxay ahayd ayay inagu taageertay shirkadu Cabdi Kariin jazaakallahu khayran waxaan si kale si gaar ah ugu mahadnaqaya oo mahad u celinaya labada hotel ee Mansoorka aanu hadda joogno iyo ambassador oo aanu maxay ahayd bishii hore iyo maantana degannahay labada maamul ee labada hotelba ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad iyo caqiido wanaagsan allah ku dilo allah siiyo xaajiga hotelkan Mansoor allah barakeeyo ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad xoogan baan ilaahay uga baryayna tamaam shacabka Somaliland waa shacab qiimo gaara inagu leh waa shacab qadarintiisa gaarka aanu hayno waa shacab maxay ahayd aanu jecelahay waa shacabkayagi waa dadkayagi dalkayagi baanu nimi waa nagu soo dhaweeyeen dadkayagi baanu ka codsanay inaanu la hadalo waa inoo ogolaadeen waa ku mahadcelinayna qadarkiinana iloobi mayno sidoo kale brotokolkii baan yara khalday walaalay igu baraarujiyay xildhibaanada intay la eg yihiinba waa ku shukrinayaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala igana raalli ahaada nin jamaahiirtan weliba jamaahiirtii la yaqiinaya soo hor istaagay wax badan baa ka yara baxsanaya marka raalli noqda culumaad leedihiin akhyaar baa leedihiin odayaal baa leedihiin si gaara xaajigan u salaamaya maxay ahayd ayay barkad si gaara ayaanu salaamaya waxaan uga mahadcelinayaa reer Hargeysa doorashadii xoogga lahayd ay walaalo ku doorteen waxayna ku tusaysaa shacabkani shacbun abiyun cariiq inuu yahay oo aan maxay ahayd ayay aan dadka la mid ahayn ilaahay idin barakeeyo imaanshaha Hargeysa aan nimi iskama aanan imanay la socda waxaan daba joogaa hadal uu Sheekh Xasan Cabdisalaan halka ka yiri oo yiri annagu cidna maanan marti qaadin cidna umaanan tegin cidna umaanan yeeran waana loo yimi bakhiltinima halkaa ina dhigtay hawsha sidaa maaha iskama aanan imanay hadda la socda waxayna keenay culummada Somaliland waa noo yimaadeen oo Afrika inoogu yimaadeen oo Nairobi bay noogu yimaadeen oo waa noo soo noqnoqdeen oo Sheekh Mustafa yimi malaha 10 jeer ku dhawaad ama 5 jeer oo Sheekh Dirir baa yimi oo Sheekh maxay ahayd ayay Xasan Cali Warsame iyo bal Cali Warsame Sheekhi weyna ee dacwada ayaa noo yimi 2-3 jeer iskama aanan markii dambe aanu xishoonayo markay culimadu nagu soo noqnoqdeen aanu maalintii dambe war rag waa kii abaal gude annana waa idin imanaynaa iyaga ayna keenay iskama aanan imane sidaa la socda Ansaru Sunna nin isfaanshay waa ri'is nuugtay Ansaru Sunna haddaad rabtaan waa ninkaa weeye class 1 baan ooga bilaabay asagoo gaban yaraa oo intaa la eg maantana waa urduuga xataa nagu wacdiyay soo ma garanaysaan waa nin lawyer waa nin sheekha waa nin maxay ahayd ayay raga oo xiniyihiisa fuulaya waa nin reer Hargeysa meel iska saaray gunaanad waxaanu idin la joognaa waa wiig iyo labo bini aadam baanu nahay oo haddaad noqonsataan si hoose wax noogu sheega sidiinnii ha soo istaagin oo idaacadoho waa ninkii reer Hebel ahaayo keer iyo kaas ahaayo yaa ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo ilaahay subxaana wa tacaala abshirtaa ina waafajiyo culimadii baa inoo joogta xafladani waa xaflad furitaan waanu kala dhargaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu idiin sidnaanaa sidii cawka uu yiri iyo hobaladii waa beri ay oran jirtay maxay ahayd ayay caawaad naga helaysaan maalmahan baad naga helaysaan insha allah kowde magacana ka garo wuxuu yiri cawke magacaba ka garo markuu wax xayaysiin jiray buu oran jiray magacaba ka garo dee waa Ansaru Sunna weeye
وهي الذي دينته وهي الذي النبي صلى الله عليه وسلم وذاددي وهي ملك لك ما يعني من مدارس هي مساجد هي الدين هي كتاب هي سنة بي كي ما دين عدة وحقدر صدان وإذن هوري من أيسان وعلم ذي وهي سياسيين منهن محايا هيدا يا معارض منهن محايا هيدا يا وحكل مدونين ونوغ مدن بيو دولان منهن نوعية عشورها haddaba hadaynu noocyada cashuuraha bidmidii sudul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu nafaray xeerarku waa sidan cashuurta maashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen waxa xeerku waajibinaya inuu ka reebo loo shaqeeyuhu isla markaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambeyn 15ka cishe ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay